بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وركي أوكوان محكمة سرية جمهورية الصوماليلاند أيا داريس لبدي حمدة كمشي قدورو شو يقرنك يكسر لي لبدا حسبي معارض أعد يوضني مدعولك حيقة جمهورية الصوماليلاند أهنا قدومية قدقة الله دقالنك عدرك كورونا فيروس ولكن الحملة قدقاسي كميدا هي بوغضي حروم تروب تقنحسك اي عاسمة دار كيسا وجلك ورمار تماليد الصومال اللي تساعد على الشريه هي فوري كورونا هوليد لقال لي دبو ايجيس تهناك فلوليد اي مشاريع دا بانك ادونك اي كوض الصومال لان اي كلا بي اف ام سي اس اس بي ايو اس سي اي بي وزارة ورمار تعافاتك الصومال لان وحي شاعيسي ان سيديد يتموقف وعصوب لغا يلي عودرك كورونا فيروس أفرأي لباتك الساعدوات ودنبيي وزيارة ديقاديد كورمرد تشيدك الصومالي لأنا وحي طابر صحدي تضبي لباتن دروالد الدولة ده كواسي أو طابر كوقاتي حارون تا طابرك وزيارة داسي قدومي أقبرا قطولير محمد ديري يحايد أو دوان حلقاسي لومغ عباياسي رسمي حلقاسي أولو ريغي فراساد كي هوري قبل كبيري محمد عثمان عاجي أحمدنا ويلي المايل كدق ماذا وجه عليه حاشي محمود عبدي يسكدوها وسارد هؤلاء قود يوك يقريينتا عبدي على علمي يا دقح دقاي دوكس عصب أو لقدي سيو حافظ قلبيت كوجه عليه ودوميا هيدا قحونتك يبرك عياشا قرنك ويلي المايل كعاسمة دي يقريينك يا دقح دقاي مشاريع اللي قريق اللي يحافظ عصب أو كتر سن دق ماذا مع الهارون مقالدة حرقيسة برمك شينها أو صدق لي عشيو دنبي كلو كلها عاصمة الكاسية بتشين أيها قامي إن جبل كهون كوكا لقدر نقوليو شرعية نبت قلية ذا لقبل أبو كود بشر طلاي السنة كان لبكون إيو لباتنكا إنت عشلي جيست واقعي بك مدي قدو بدينا ورك أبو وين هاتنا وديار جوبا وركي أوفتن محكمة سرية جمهورية الصومال أيها واحد رئيس لبضي حمض كمشك دورشوي كغرك كسعودي لبضي حسبي معارض أعد يوضني وري أحمد سكي داير حسن أيها قضب كرئنو إيجي قدومي محكمة سرية جمهورية الصومال لانقريقان آذن حاجي علي أحمد أيها مانت مدحوينة جمهورية الصومال لانمضان موسى بي عبد هورتي سكو داريي لبضي حمض كمشك دورشوي كغرك كرئنا كسعودي لبضي حسبي معارض أعد يوضني labadan xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka ka dhinaa oo ay todobaadkan gudhihiisa ansixiyeen golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la mariyay dhaarta dastuuriga si ay u gudagalaan una buuxiyaan kaalintooda xubinimo ee muddada bananaayd horena ka bilaabaan shaqooyinka loo igmaday ee bulshadu ka sugeyso ugu dambeyn waxaana madasha dhaartu ka dhacday goobjo ka ah madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudan ee Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici gudoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland garyaqaan Aadan Xaji Cali Axmed gudoomiyasha xisbiyada mucaaradka ee u cid iyo wadan ee mudan ee Faisal Cali Hussein Faisal Cali Waraabe mudan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye mudan ee Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga wadan ee mudan ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Soomaaliland mudan ee Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse iyadoo dhaartani ay sidaas ku soo afjari doonto lagagana gudbi doono caqabadii hortaagna xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland madaxweynaha xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha gudiga la dagaalanka cudurka coronavirus oo uu heliyaan xubno gudigaasi kamida ayaa booqday xarunta rugta ganacsiga ee magaalada Hargeysa waa kan maxamed ibraahim nabil waxaana madaxweynaha xigeenka iyo gudiga ay kula la qaateen xubno kamida ganacsatada iyo culimada dalka shirka ayaa lagaga hadlay sidii loo bilaabi lahaa wajiga labaad ee taakulaynta dadka reer Soomaaliland ee xayiraadaha xanuunka covid-19 ay dhaqaale ahaan saameysay
gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliland Janaal Aydiid ayaa madaxweynaha ku xigeenka iyo guddiga warbixin ka siiyay hawlaha rugta ganacsigu qaranka u hayso iyo sida ay muhiimka u tahay in dhaqaale lagu kabo dadka danyarta ah ee xanuun ku saameeyay. Booqashadan oo ah dardargelin hawshii qaadan ururinta ee lagu caawinayay dadkii ay tabaaleysay isu socod la'aantii iyo kala xidhnaanshihii wejigiisii labaad oo la dardargelinayaba socdaalka iyaga muhiimaddiisu tahay uu noogu yimi madaxweyne ku-xigeenku. Wejiga labaad oo insha allahu bariga iyo galbeedkaba laga hawlgeli doono ayaanu isugu nimi. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa ganacsatadii ka qayb gashay ururisayna qaadaanka wejigii hore ee intii loo dhinnayd wejigii labaadna aanu u soo socono oo aanu rabno iyaguna inay tixgelin gaara bixiyaan si aynu hawshaa dhammaystirno ayuu madaxweyne ku-xigeenku daaran yahay socdaalkiisu iyo hambalyada xafiiskana uu markii ugu horeysay loo yimaada. Aad iyo aad baad mahadsan tahay madaxweyne iyo wasiiradiisuba soo dhawaada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo halkaas ka hadlay ayaa ganacsatada iyo dadka ladan u soo jeediyey in la caawiyo dadka hayntoodu yartahay ee saamaynta baahsan uu dhaqaalahooda ku yeeshay xanuunku, isaga oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in dadka reer Soomaaliland ay isku tashadaan xilliyada xaaladahan oo kale ay nolosha soo wajahaan, isla markaasna uu qof waliba kaalintiisa ka qaato wejiga labaad ee taakulaynta dadkaasi. Marka hore waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga culimada iyo ganacsatada. Farxad bay noo tahay maanta inaan ka nimaadnaan iyo wasiiradii guddiga qayb ka mid a, annagoo u socona inaan intii hawlayada weli ay wax badan nagu taagan yihiin in hawsha intii hadhay oo marka koowaad faiskii labaad ee xagga raashinka ah sidii aanu bilaabi lahayn aan kaga tashalayno, islamarkaana aan weli noo hadhan tahay haddana qaybtii ahayd taakulayntii la taakulaynayay ama la caawinayay dadka ganacsadeenayada ku kacay kala xidhnaantii u keenay xanuunkaasi xukuumaddu 1 million gaara iyadana ka sanduuq qaara u dhigtay. Taana u dhiida waan ganacsada reer Soomaaliland waxaan ka rajaynayaa iyaga ku dhiido taasi sanduuqa inay wax ku soo daraan. Hay-adaha caalamiga waan warqado u qornay, dalalka saaxiibadana waan u qornay warqado, sababtoo iyadoo itaalka dowladda inaad ogtihiin 1 million dollarna unun 6 magaalo waaweyn Soomaaliland hadii laga inta ganacsateer hawshaas saameyn ku yeelatay wax kaga dhacay maaha. Laakiin aan waxaan milyanka u diyaarinay gundhig baan uga jeednay in ay hadday tahay muxsiniinta reer Soomaaliland ee dhaqaale haysta iyo hadday tahay hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha islaamiga saaxiibadan ee al-Aamaaliin inay la shaqeynayaan in kaa qudhis hawl loo yaalay yahay tanisa waxaan qabaa waa gabagabeysa hawshii aan raashinku iyo qaybintiisii aan fayskii labaad waa iska soo noo gabagaboobayaa. Waana taa maanta u dhibinay, waana ku faraxsanay wax leh ganacsatada intii wax bixisa maalinta hadhay oo inta badana waxaan codsaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ka codsaynaa inay wax ummaddii nagu taakulaynayeen inuu walba maartay walaalihiinaano in horfad idin kale miyi maraya inuu badariisi soo sheegayo inaad tixgelisaan oo waxay u socdaan tahay in lagaa reebay inaad shaqayso wixiisa kugu aaday inaad bixiso unba wanaagsan markaa waa aad u adkaynaya ganacsatainta hadhay inay qaadaanka habixiyaan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa shaacisay in 18 qof oo cusub laga helay cudurka coronavirus 24 saacadood ee u dambeeyey. Dadka cudurka laga baadhay waxa ay dhan yihiin 99 qof, waxaana xanuunkaasi laga helay 18 qof oo ka mid ah oo 10 ka mid ah ay u dhasheen Soomaaliland, halka 8 qof ee kalena ay yihiin dad ajnabiya. 18 ka mid ah dadkan ayaa waxay rag, halka 2 qofna ay yihiin dumar. Bukaanadan cusub ee laga helay cudurka coronavirus waxay da'doodu u dhaxaysaa 20 ilaa 70 jir. Dadkan 10 qof oo ka midi waxay degan yihiin magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil, halka 8 qof ee kalena ay degan yihiin caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Cudurka coronavirus waxaa ka bogsaday 4 qof, taasoo tirada guud ee dadka xanuun ka bogsaday ee ka dhigaysa 156 qof. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland waxay bulshada ay ugu baaqday inay ka digtoonaadaan cudurkan coronavirus, isla markaana ay ilaaliyaan nadaafadda, sidoo kalena ay kala fogaadaan. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa furay kulan hawleed ee laga hadlayay dib u eegista hannaanka fulineed ee mashaariicda Baanka Adduunka uu ka wada Soomaaliland ee kala ah B F M C S S P iyo S C E P A P. Kulankaasi waxay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland, guddoomiyaha shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, iyo xiriiryayaasha saddexda mashruuc ee iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Kulankan waxaa lagu gurfeynayay qiimo maaliyadeedka waxyaabihii ka qabsoomay sanadkii tegay ee 2019, tayeynta hannaanka lacag bixinta ee mashaariicda, iyadoo laysla soo qaaday siyaabaha ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo mashaariicdan mustaqbalka, kuwaasi oo kala maamulka maaliyadda dowladda, dubahabaynta shaqaalaha dowladda, iyo mashruuca tamarta.
waxaan ugu raalkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland maxamed abdu guruxan waxaan u sheegay muhiimadda ay mashruucdan u leeyihiin qaranka Soomaaliland isagoo sheegay mashruucdaasi ay wax weyn ay ka tarayaan qorshaha horumarinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha shaqaalaha dawladda Soomaaliland mudane farxaan aadan haybe waxaan u sheegay in markasta oo ay soo kordhaan mashruucdu uu yimaado culays ah dhanka fulinta kharash bixinta xisaab celinta iyo hanti dhowrka intaba waxa kale oo uu tilmaamay gudoomiyaha shaqaalaha dawladda Soomaaliland mudane farxaan aadan haybe in ay muhiim tahay in sanad kasta la isku yimaado kulankan oo kale si loo gaaro hadafka horumarinta guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale oo gudoomiyaha shaqaalaha dawladda Soomaaliland mudane farxaan aadan haybe uu xusay in caqabadihii soo wajahay mashruucdaasi ay noqdaan cashar wax lagu qaato si kuwa dambe looga faa'iideysto isla markaana hore loogu socdo halkii markii hore la taagnaa waxaanu si weyn ugu mahadceliyay mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland gabagabadii kulankaasi waxa hadal ka jeediyay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire waxaanu tilmaamay in mashruucida ay ka faa'iideysanayaan dhinacyada kala Soomaaliland iyo bangiga adduunku isagoo intaas ku daray in bangiga adduunku Soomaaliland ku maalgeliyay qadar lacageed oo dhan $100 million geesta kale wasiirka maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire waxa uu sheegay in habraac uu yahay qorsheyn fulin iyo qiimeyn isla markaana loo marayo qiimeyntii oo ah habkii ugu dambeeyay ee mashruucdaasi si loo ogaado tayada iyo saameynta ay mashruucdaasi ay ku leeyihiin bulshada waxaanu ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay kulankaasi ay ka soo saaraan talooyin wax ku ool ah wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ayaa tababar waxay u soo xidhay 72 darawallada dawladda kuwaasi oo tababar ku qaatay xarunta tababarka ee wasaaraddaasi ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay Saciid Talaabo maamulaha dugsiga tababarka gaadiidka Muuse Yuusuf Ibraahim agaasimaha waaxda gaadiidka iyo Marwo Ayaan Cabdiciis Maxamed agaasimaha waaxda liisamada waxaanay ka warameen tababarkan ay qaateen darawaliinta siyaasadda gaadiidka iyo kor u qaadista aqoonta darawalada gaadiidka dawladda Soomaaliland agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha macdanta iyo tamarta ganacsiga warshadaha hawlaha guud iyo guriyeynta kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaadhiga jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dawladda gudoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka taliyaha ciidamada wadooyinka ee Soomaaliland oo dhammaantood halkaas ka hadlay waxay boogaadiyeen tababarkan ay qaateen qaar ka mid ah darawallada gaadiidka dawladda Soomaaliland waxaana darawaliinta ay ku adkeeyeen inay ku dhaqmaan kuna shaqeeyaan wixii ay barteen taasoo kor u qaadaysa tayada wadayaasha gaadiidka dawladda Soomaaliland gudoomiyaha gobolka Tudheere Maxamed Diir Yaxeed oo dhawaan xilkaasi loo magacaabay ayaa si rasmi ah xilkaasi u la wareegay munaasabada xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta gobolka Tudheere waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan iyo taliyaasha ciidamada ee gobolkaasi Tudheere waxaana ugu raalkaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo kaasi oo sheegay in gudoomiyuhu yahay shakhsi ku weyn bulshada magaalada Burco ee xarunta gobolka Tudheere waxaana xusay in hawlaha ugu badan ee gobolku ay ku soo badan yahay ay ka mid yihiin deegaamiinta cusub oo uu sheegay inay wax weyn ay ka qabteen muddadii uu kusimaha u ahaa gaashaan la dhexe Cali Maxamed Faarax taliyaha booliska ee gobolka Tudheere iyo maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad wargaasi ka hadlay ayaa alla uga bariyay inuu xilka uu ku astro gudoomiyaha cusub una duceeyay gudoomiyihii hore ee geeriyooday in alla naxariistii janno uu ka waraabiyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Tudheere Maxamed Diir Yaxeed ayaa sheegay in bulshada Burco uu kula shaqeyn doono cadaalad dadkuna ay u siman yihiin loona baahan yahay inay iska kaashadaan oo ay ka shaqeeyaan mihnad midnimadooda iyo weliba horumarkooda gobolka Tudheere
dhinaca kale bara saabkii hore ee gobolka gabeley maxamed cismaan xaaji axmed oo ay wehelayaan maayirka degmada wajaale xaashi maxamuud cabdi iyo iskuduwaha wasaaradda howlaha guddulka iyo guriyeenta cabdi cali cilmi ayaa dhagax dhigay dugsi cusub oo laga dhisay xaafadda ku taalla galbeedka degmada wajaale ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada wajaale xaashi maxamuud cabdi waxaanu caddeeyey in khilaafkii halkaasi hore u taagnaa lasoo afjaray islamarkaan la dhameeyey iskuduwaha wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeenta cabdi cali cilmi ayaa sheegay in dhulkaasi ay u aqoonsan yihiin dugsi iyo dhul dan guuda oo wax lagu barto oo ku taalla xaafadda galbeedka degmada wajaale sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin iyo waxgaradkii ka qayb galay dhagaxdhigga dugsiga wajaale ee laga dhisay xaafadda ku taalla galbeedka degmada wajaale suudaanka guud ee gobolka awdal ayaa sheegay inay dhammaatay murankii laguna heshiiyey in danta guud laga dhigo dugsi wax lagu barto oo ay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan degmadaasi wajaale guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka somalilan oo ay wehelinayaan maayirka caasimadda iyo ku-xigeenkiisa ayaa dhagax dhigay mashaariic laga hirgelinayo xaafad cusub oo ka tirsan degmada macalin haaruun ee caasimadda hargeysa xaafaddan cusub oo la dejiyey dad barakacyaala kuwaasi oo laga raray meelo kala duwan oo magaalada hargeysa ah waxaa halkaasi uu wareyn ka hadlay sheekh cabdirasaaq xuseen cali albani oo loo wakiishay fulinta mashruucaasi oo ka kooban masaajid m c h iyo madarasad goobtaasi laga dhisayo isagoo sheegay in dadka xaafaddani ay baahi weyn ay u qabeen goobahan muhiimka ee laga hirgelinayo maayirka caasimadda hargeysa cabdiraxmaan maxamuud caydiis sotolko ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay dhismayaashan isagoo bulshada xaafaddaasina u soo jeediyey inay ilaashadaan guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka soomaaliya cabdikariin axmed maxamed xinif ayaa sheegay in markasta ay berber taagan yihiin dadka barakacyaasha waxaan u soo jeediyey dadka xaafaddaasi inay sameeyaan iskaashi iyo wax wada qabsi magaalada hargeysa waxaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen guddiga xakamaynta cudurka h i v aids kaasi oo ku saabsanaa in aan la takoorin dadka cudurkaasi la nool kulankaasi ayaa waxaa lagu lafagurayay sidii dadka looga wacigelin lahaa in aanay takoorin dadka la nool xanuunka h i v aids ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay eegaasimaha fulinta ee guddiga xakamaynta aidiska cabdishakuur muumin aare waxaanu sheegay inay si weyn hoos ay ugu dhacday takoorkii ay dadku ay ku hayn jireen dadka qaba cudurka marka loo eego sannadihii hore dadkuna ay fahmeen siyaabaha cudurka lagu kala qaado in aanay ku jirin in qofka la salaamo wax lala cuno ama meel lala fadhiisto wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada qoyska somalilan marweynde jaamac xirsigaani halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in kor loo qaado wacyigelinta bulshada si dadka la nool xanuunkaasi aanay dhibaato aanay usoo gaadhin ama aanay uga soo gaadhin takoor geesta kalena guddiga xakamaynta xanuunka h i v aids waxay daah fureen shir saddex biloodaha oo ku saabsan xakamaynta cudurka h i v aids dhegeystayaasha mudan maadsan ee hawada naga maqlayo intaasi waxaa inoogu dhan warkii waad ka dhagaysanayseen radio hargeysa codka jamhuuriyadda somalilan aad baad u mahadsantihiin meel kasta oo dhawaq idaacadeed iyo dhigiinu iska soo gaadhayaan waxaan ku wareejinayaa